Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsadeenii pre-intermediate English course. Waxaan qaadanaynaa Real English Fresh Lesson 2. Fresh haddaad maqasho waa jumlada gaagaaban oo kuwa aadka loo isticmaalo. Luqadda qofka ku hadlayna waa qasab inuu fresh barto. Okay, cashirkeena maanta marka freshkana koox waxay u xiran freshka aan marayna waxa kamid ah 5 fresh for apologizing. shan fresh ama shan jumlo oo gaagaaban oo loo isticmaalo raali gelinta. Waa muhiim inaad taqaan raali gelinta. waxaad dhihi kartaa I'm sorry that waan ka xumahay. waxaad dhihi kartaa tusaale waxaad dhihi kartaa I'm sorry that I was so rude yesterday. I'm sorry that waan ka xumahay. I was so rude inaan aad u akhlaaq darnaa ama u kibir badnaa yesterday shalay. Marka rude waxaa la dhahaa qofka xoogaa kibirka sida kibirka waliba akhlaaq darrada leh ayaa waxaa la dhahaa rude. marka hadii I'm sorry that wixii aad sheegaysaa wixii aad sameysay ka raaligelinaysa I'm sorry that waan ka xumahay. tusaale waxay I was so rude yesterday shalay aad ayaan u kibir badnaa ama u akhlaaq darnaa oo kale. waxaa ka dhigi kartaa it's my fault waa khaladkayga. it's my fault waa khaladkayga ama khaladka anaa leh. it's my fault khaladka anaa leh. it's my fault tusaale waxaad dhigi kartaa it's my fault waa khaladkayga. I'm taking responsibility for the problem aniga ayaa ka mas'uula dhibka. Oops, sorry, tan waxaa loo isticmaalaa for very small problems. wax yar khalad markaas socodaysa. Oops, sorry baad dhihi kartaa for very small problems. markaad wax yar samayso kale. tusaale waxaad dhihi kartaa I should have waxay ahayd inaan saas sameeyo. I should have wixii baad ku daraysaa. tusaale waxaad tidhi I should have called you waxay ahayd inaan ku soo waco and told you aan kuu sheego I would be late inaan soo dahayo. marka tan oo kale waa qaab idana loo raali geliyo. I should have called you waxay ahayd inaan ku soo waco. marka I should have wixii baad ku daraysaa badanaa waxaas inaan sameeyay ahayd marka dhahaysa wey. I should have called you waxay ahayd inaan ku soo waco and told you aan kuu sheego I would be late inaan soo dahayo. markay formal tahay formal waxaa tahay waa waxyaabaha rasmiga oo maantaqaana sida ganacsiga iyo markale iyo warqadaha rasmiga iyo shirarka rasmiga markaad marayso waxaad dhigi kartaa I apologize for waxaan raaligelin ka bixin. kuwa kale waxay iska informal sida caadiga dadka caadiga ah markaa la hadlayso. tan laakiin waa formal. I apologize for waxaan raaligelin ka bixinayaa tusaalaan the delay dahitaanka. I apologize for the delay dahitaankii ayaan raaligelin ka bixinaya. marka I apologize for waxa harta ku bixin kartaa halkan laakiin hadda tusaale ku siiyay I apologize for the delay dahitaanka waxa uu daaraya. marka qaabkaas ayaa loo bixiyaa cudurdaalka ama apology raaligelinta. okay waxaan kaloo hadka baraynaa 5 ways to respond to an apology. 5 ways shan hab to respond oo uga jawaabi karta an apology qof markuu raaligelin bixiyo. waxaad dhihi kartaa tusaalaan that's okay waa iska caadi ina qofka raaligelin mu bixiyo mugti that's okay iska caadi baad dhihi kartaa. waxaa kaloo dhihi kartaa it happens way dhacdaa yani qofka harta inaa cudur daarto mugti qaabka qofka loogu cudur daaro ama loogu jawaabo it happens way dhacdaa. waxaa kaloo dhihi kartaa no problem dhib ma laha. waxaa kaloo dhihi kartaa don't worry about it ha ka welwelin ina qofka raaligelin mu bixiyo mugti waa kuwa hadda aan soo marin qaabka looga jawaabo don't worry about it ha ka welwelin. waxaa kaloo dhihi kartaa tii rasmigeed I apologize you hadduu ku dhaho waxaad dhihi kartaa I forgive you waan ku cafiyey. markaasoo kale waa for serious problems qofka markuu dhibaato weyn sameeyo oo kale oo uu raaligelin dalbado waxaad dhihi kartaa I forgive you waan ku cafiyey. marka cashirkan ereyadaas oo fresh for apologizing iyo weliba qaabka looga jawaabo waa inaad si fiican u barataa si aad luuqadaada ay u noqoto mid natural ah. waxaan baranaynaa 10 phrase for introduction. 10 phrase oo loo isticmaalo marka aad dadka aad isbarayso. introduction maxaa lahaa marka aad adu ama qof isbarayso ama dad kale aad isbarayso. marka waxay kala yihiin 1 iyo 2 kan koowaad iyo labaad waxaa loo isticmaalaa to introduce yourself marka adiga aad qof isbarayso. 3 ilaa 6 oo ah saddexdan ama afartanna waxaa loo isticmaalaa I used to introduce someone else qof kale markaad ruux kale barayso ayaa la isticmaalaa. 9 iyo 10 oo labada u dambeeyaana can be used as response to 7 and 8 waxaad mataqaanaa ay jawaab u yihiin labadan ayay jawaab u yihiin. marka aan bilaabo waxaad eegaysaa I just wanted waxaan rabay to introduce myself inaan iskin baro. I am waxaan ahay marka magacaaga baad sheegaysaa. I just wanted to introduce myself waxaan rabaa inaan iskin baro. I am marka magacaaga baad sheegaysaa.
عقل ليك تاسكر عليك I don't think أمرين ما we have met before إن هذا كور كوراني my name is ما عيق وحوي ما كان لبلا هب أي دتك إسكو باركتا قف كلام كات بارس عبيك تا this is Ali كان هو علي أو عبيك تا I would like you حنجعلنا to meet Ali إن علي لا كرمت هم علي برا I would like you to meet Ali حنجعلنا إن علي برات ما كان تفير كرمت ما هي I would like you to meet Ali حنجعلنا إن علي برات عقل قبل هذا have you met Ali علي هذا كور ناس عرفتين يعني أنا رفتين الله أصبر يا ساموت هذا كور ما كلنتين have you met Ali علي هذا كور ما كلنتين أوكي عقل ليك I would like to introduce you waxaan jeclaan lahaa inaan ku baro to Ali baan jeclaan lahaa inaan ku baro marka saasay noqonaysaa kuwan kale waxaa marka qofka marka lagu baro waxaa leedahay nice to meet you waan ku faraxsanahay inaan kulanay waxaa kaloo dhigaysaa it's a pleasure to meet you farxad baa ii tahay inaan kulano okay marka labada marka ka jawaab socdaysaa likewise sidoo kale and you adigana tusaale waxaa nice to meet you kulanti wanaagsan waan aad waan ku farxay inaan kulano oo kale ama kulan wanaagsan ama isbarasho wanaagsan nice to meet you waa isbarasho wanaagsan oo kale nice to meet you isbarasho wanaagsan wey si kale marka u dhigo nice to meet you isbarasho wanaagsan it's my pleasure to meet you barasho wanaagsan kaas waxaa ku jawaabaysaa likewise sidoo kale and you adigan marka qaabkaas oo kale ayaad uga jawaabaysaa marka erayada marka aad ay muhiim yihiin dadku way ku rabaadaan markay dadka isbaranayaan marka inaad si fiican u taqaanaa loo baahan yahay okay waxaan kaloo maraynaa 6 ways to show interest lix hab oo qofka u tusi karto inaad waxa danaynayso qofka markaad sheekadiisa oo kale marka qofka sheekadiisa ama waxyaabo uu ku soo bandhigay inaad danaynayso marka tusiso qaab kale isticmaala really marka sheeko qofku wada really marka dhalo kale dhabti runti masaasa amal way masaasa amal meesha ka dhana way waxa kale dhigata that is interesting waa arrin xiiso leh aha waxa kale dhigata aha aad dhigata waa markaad ka wargurayso qofka right waa sax gotcha aad dhigata kala afsuuqa sure aad dhigata waxa soo dhawaad ku tusaysaa marka wixii aad danaynayso ama sheeka noqoto ama arrin qofka ku soo bandhigay marka danaynayso ayaa jawaab kada you can use the phrase to show the other person وكون waxa loo isticmaalo dadka inaad tusdo kale dad iyo aan listening inaad dhageysanayso qofka marka ka wargurayso sidan ayaad uga warguri kartaa really that is interesting aha right gotcha sure saas uga warguraysa qofka marka ka wargurayso waxa tusaysaa qofka inaad maarta qanaar aad dhageysanayso yani laba rabo qofka marka ku sheekaynayo inaad silent iska noqoto okay waxaan baraynaa 5 ways to end conversation politely 5 ways to end waxaan baraynaa shan hab oo loo soo to end a conversation politely qof aad sheekaysanaysid marka aad rabto inaad warkiisa soo jarto ama wada sheekaysi inaad dhamayso ama aad rabto inaad ka tagto shan qaab oo loo dhameeyaa maraynaa tusaale waxaa tiri it was nice chatting with you aad bay u fiicnay yani it was nice chatting with you yani sheekadaada aad bay u fiicnayd ama way fiicnayd inaan wada hadalay aan leedahay marka taa waxaa tusaysaa inaan qof ka tagayso marka qofka tusaa ku dhaho micnaheedu waxa weeye warka soo jar way hadalka soo jar aan kala tagna camal it was nice way fiicnayd chatting with you inaan kula sheekaysta saas aad dhahda marka micnaheedu waxa weeyaan waa warka naga soo gaabi camal waa sheekada soo afjaraysaa ina waxaan baraynaa 5 ways to end a conversation politely shan hab oo loo soo afjaro wada sheekaysiga si edeb leh politely qofka lama rabo inaad ka xanaajiso it was nice chatting with you aad karto kale well hagaag it's getting late waan daahaya ama waa xilli dambe haddaad saa dhahdo macnaheedu warka soo gabagabay way anyway I should get going hadda ka anyway si kastaba hatee I should get going waa inaan tagaa oo kale ama waan baxaya I should get going waan baxaya oo kale markay format waxa leeyahay sorry waan ka xumahay but I am afraid waxaan ka cabsanay I need to go oo kale inaan taga weeyo oo kale waxaa kale dhigata I am sorry to cut you off waan ka xumay inaan kaa soo dhex galo but I actually got a run oo inaan baxa but I actually got a run waa sii cararaya cut you off waxaa la macnaa interrupt you inaan sheekada kaa soo dhex galo waxaa tiri I am sorry waan ka xumay to cut you off inaan hadalka kaa jaray ama kaa soo dhex galay but I actually got a run يعني but I actually got a run waan baxaya oo kale weey cut you off micnaheedu waxa weeye interrupt you weey marka aad badan maasatan ashakana marka intaas ku kooban yahay waa very important inaad barato phrase-kan si ay luqadada u noqoto mid natural casharada waxa kamid ah casharada
koorsadeena printability English oo